la taliyihii arimaha doorashooyinka ee madaxweynaha somalilan cabdilaahi jawaan ayaa sheegay inuu xilkaasi iska casilay mar uu maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa la taliyaha oo arimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaaikaas inaan kategay sababtaauga tagan wad iyadoo aniga laygu qadariyey si wanaagsano maamuus ah e maaratay laygu magacaabay weliba aan ku qabay daryaal wanaagsan